بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. دوود يا الملك سودون دعالة ذاك جوكتان ومركة لأيو آيرو تي في وبرنامشيد اني تحاناها ان بريهان بكاقه الليني قودهان دالك الصوماليات قارهان قبل كقدو الرماها سو انت بدن عن كفاق ديني دورشة ايو وعالواقة ارنتها مقالة ذاك ربحان ري برنامش كمان تابو حيقو مرتيو عن كعص بيشا شدا الدكتور احمد فارح دعالة وكاملة قويهانة الصوماليات سلليك يسونو يهي دالك الدنمك sidoo kale waxa qadka ku jira nin daayar oo siyaasi ah Mahad Cali Dheere oo jooga dalka Germany oo asagana barnaamijka maanta qayb ka ah soo dhaweyn ka dib waxaan dalka ku soo dhaweynayaa mudane Dr. Ahmed Farah Duale oo aan ka wareysan doono marka koowaad bal sidee wax u dhaceen maanta iyo xaaladda magaalada Galbahareed mudane soo dhawow waad mahadsan tahay Faisal adiga iyo inta daawanaysa mashruuca ama dhageysanaysana barnaamijkan waan salaamayaa iyagana assalaamu calaykum wa rahmatullaahi wa barakaatuh aan waxaan aad iyo aad noowada dhibay oo aanu ayaamahanba la ku faadhacaynay gacan bidixaynta iyo dhibaatada lagu hayo gobolka Gedo iyo bulshada degan gobolkaasi dhibaatadooduna mid waxa weeyaan raagtay oo soo haysay tan iyo markii wadanku xurriyada qaatay wax badan baan ka hadalnay oo ka soo bandhignay halkan xaaladii maanta ugu dambeysay oo meesha ka dhacday intii kala horay baan uga hadalnay waa tii guddi macna loo waayay oo wax macneeya aanu weynay ujeedada ka dambeysa waxaan ka ahayn laqdaboon ama se maaragtay dhibaatayn gobolkan wati uu soo diray ra'iisul wasaaraha Soomaaliya dawladda Soomaaliya mudane Maxamed Xuseen Roble guddigii uu soo diray waa kii aaday Kismaayo asagoo ku magacaabnaa Garbahaarey taa oo ka dhalanaysa kulley ogaansho ay ogaayeen inaanay welcome ama soo laga soo dhaweynaynin magaaladaas Garbahaarey Kismaayo markay tageenna magaalada Garbahaarey mas'uuliyiinta gobolka Gedo iyo bulshada ku dhaqanay meel kasta oo dunida ka joogto waxay si isku cad oo hal cod ku cadeeyeen in aanay diyaar u ahayn guddi macnihiisu aanu wax Alla abuurtay oo ku saleysan yahay aan la aqoonin in maanta la soo diro iyada oo doorashooyinkii dalka oo dhammi intii ugu badnayd ay la qabtay iyada oo Garbahaarey wafdi ballaaran oo gobolada Soomaaliya dowlad goboleedyada ka socda iyo dowladda Muqdisho ra'iisul wasaaraha laftiisu uu hoggaaminayo ay tageen si ay u soo xaqiijiyaan in ay magaalada Garbahaarey noqon karto meel ugu qaban karo doorashadii gobolkaas Jubbaland goobta doorasho ay noqon lahayd sida Kismaayo oo kale laba magaalo waa tii loo magacaabay gobol kasta waxay cadeeyeen oo ay la noqdeen in ay Garbahaarey diyaar oo ay sugeyso oo waxay sugtaaba ay yihiin guddigii doorashada qaban lahaa iyo guddigii khilaafaadka masiirinteedii hadda markii ay ra'iisul wasaaruhu uu haddana dhibaatooyin kale oo ka dhaxeeya asaga iyo Villa Soomaaliya uu askaday oo uu soo diray guddi hor leh oo ah mid u diyaariyay sida muuqata markaanu si fiican u taabano arintaas ra'iisul wasaaruhu wuxuu u soo diray guddiga kan waxay ahayd dhibaatooyin gobolka Gedo iyo doorashadii in maaragtay laqdaba la geliyo gobolka Gedo mas'uuliyiintiisi waa diideen arintaas waa ka hor yimaadeen waxay yiraahdeen annagu diyaar uma nihin in arin madadaalo oo kaleeto ah naloo soo diro iyada oo nalagu dhibaataynayo guddi hor leh oo hadda wax la xaqiijiyaa ma jiraan gabar Garbahaarey waa diyaar waxayna diyaar u tahay doorashadii in la qabto guddigii doorashada oo qura ayaan sugeynaa anagu haddaba waxa dhacay waxa weeyaan maanta sidana soo gaareysa oo naga soo gaareysa dalkii in guddigii Kismaayo ka noqday markii Garbahaarey ay tirinooma imaan kartaan ay wixii awalba lagu tuhmahayay oo ahaa inay wataan warqad diyaarsan oo ah inaan doorasho lagu qaban karin magaalada Garbahaarey inay jeebka kala soo baxeen oo ay soo bandhigeen ayaana soo gaareysa mas'uulka gobolka Gedo ugu sarreeya oo ah gudoomiyaha gobolka
wuxuu maantay si raganimo leh oo wadaninimo leh oo Soomaalinimo leh u sheegay halka xaaladda Garbahaari iyo Gedo ay joogaan maanta bulshada Gedo meesha go'aanka ay ka qaateen gudigaas aad iyo aad iyo aad baan ugu bogaadinayaa in uu gudoomiyaha gobolka Gedo maanta si cad u sheego ku dhiiraday arrinta lagama maarmaanka noqon karta waxaan rajaynaynaa in arrintaas laga badbaado laakiin ay dhaqanka lagula dhaqmayo gobolka Gedo ay khasbi karto gobolka Gedo iyo mas-uuliyiintiisu in ay ku dhawaaqaan in ay maamulkooda kow gebi ahaanba ku dhawaaqaan inay Soomaaliya oo dhan Doctore Raalli ahow qodobka waan u geli doonaa adigoo raalli ah geesi lama gaagixiyo waan kugu soo noqon doonaa waxaan u yeerayaa mahad Cali Dheere mahad kusoo dhawow mahad dhinaca kale u fadhiiso halkaad imika fadhida waa okay mahad kusoo dhawow doctorka waxa uu ka hadlay sida wax u dhaceen waxa aad ku dareyso qodobkaasi waftigii la filayey inay Garbahaari yimaadaan ee dib u noqday kusoo dhawow adigana bismillah waxaan arkaa dhammaan halkan ka salaamayaa dadweynaha Soomaaliyeed gaar ahaan waxaan salaamayaa dadka reer Gedo arrintan way soo noqnoqotay muddoy soo noqnoqotay mataqaanaa gudiga Garbahaari loo diray ah waxaan ogeyn heshiiskii uu samareeb 17 September waxaa la wada qaatay Soomaaliya wada qaadatay Soomaaliya waxay wada qaadatay barnaamij laba deegaan doorasho qayb ka ahayd Garbahaari A iyo B ba ahayd Kismaayo iyo Garbahaari lagu qabtay Jubaland waxaa dhacday in loo soo diray gudi u kuuro galayo xaaladda degmada Garbahaari iyo waxa ka jiro gudigaas asaga ah waxaa ku xigay oo imaaday meeshii ra'iisul wasaarihii ee wadanka oo asagana Garbahaari tagay intiiba waxay xaqiijiyeen oo isku raaceen Garbahaari inay tahay meel mudan laguna qaban karo doorasho batigraafkii iyo agreementigii awal lagu heshiiyey oo ahaa in ay A iyo B ay noqoto Garbahaari iyo Kismaayo qayb ka ahayd gudigii iyo ra'iisul wasaarihii waxay xaqiijiyeen in Garbahaari ay tahay meel ku haboon ama lagu qaban karo mataqaana doorashada 16 kursi ee taalay Garbahaari idaacaddu ka hadlay mataqaana ayadoo duuban bay ku jirtaa mataqaana YouTube-ada iyo meel walba wax walba stage bay marayeen stage baa la soo wada maray doorashooyinkii dalka ugu bilowday Garbahaari 25 February waa loo aasteeyay in doorashada ay ka dhici doonto next baladweyne. Waxaa la filayay oo la sugayay in waxa ahayd in doorasho ay ka dhacdo ee Garbahaari. Oo loo diro gudigii doorashada qaban lahaa iyo santuuqyadii already markaas waxa ka horeeyay ciidamadii Amison oo booliska ahaa oo qabanayay ama ogaanayay sida ay ku dhacayaan doorashada ku dhacayso baa tagay already waa loo diyaar garoobay diyaar garoow weyn baa ka dhacay ciidamada waxay ku sugan yihiin waliba waxaan u maleynayaa ciidamada Nigerian police oo mataqaan Amazon inay Garbahaari tagaan oo joogaan sida aan xogta ku helay xilli aan wareysanayay dad xoogaal u ah Garbahaari arintu ma ahayn ama lama filaynin ama lama saadaalinaynin gudi kale oo mataqaana wax xaqiiqo raadin la yiraahdo raadinayo baa loo diri doonaa gobolka Gedo ama Garbahaari ay tagi doon oo mataqaana barnaamijkaas barnaamij la filayay ama loo fadhiyay ma ahayn waxa la sugayay waxa ahayd gudigii doorashooyinka iyo sanaadiiqtii iyo mataqaana inay meesha la tago wixiina mataqaana sidii meelihii kale oo Soomaaliyeed ay uga dhaceen doorashooyinka ay uga dhacaan maysa dhicin gudi nin dhagay la yiraahdo hadda aad looga magacaxayo mataqaana gobolka Gedo
dadkuna ay ku sheegayaan taariikhdiisa anima ay taariiqo aan gado iyo dadka deb qoomiyadooda debo ee mataqaana soo kala dhex maray oo xilligii tribalismka iyo xilliyadii qurbaha la yimid dhacay baraha bulshada ku qoran yihiin dad badan baa ka hadlay historiga iyo taariikhdiisa lawyer buu ahaa dad badan oo beesha gobolka gado debo buu dhibaatooyin kala duwan u geystay dabcan ama uu ku dacweeyay dowlado kale oo mataqaanaa dee ajaaniba oo waddanka ka baxsan taasna waxay ku dhacday sababteeda dee dabcan waxa ka dambeeyo ma garan karno kolley waa arrin iska qabiili ah oo dabcan laga yaabo asaga inay ku tahay wax gooni ku ah doorashadii guddigii loo soo diray uu soo dirtay mataqaanaa dowladda oo la yiri bal soo ogaada garbaarey kamaysa degin kamayna dalban inay yihiin guddi dhexdhexaad ay soomaaliyeed oo doonayo inay garbahaare imaadaan kadibna ay xaqiijiyaan waxa ka jira meesha waxay ka degeen magaalada Kismaayo waa midda kaloo keentay hugunka iyo kicinka shacabka degan gobolka Gado xaqiiqatan dee nin meel ay bukto oo dee meel meeshii ay danqanayso dabcan haddii lagu dhaho waa ninkan uu kaa taabanayaa meesha dabcan dee Kismaayo markii la tago Gado iyo Kismaayo waa garan kartaa gaabka iyo waxa u kala dhexeeya dabcan iyo meelaha meesha ay kala joogaan iyo heerarka la kala maray dan waxay ku soo aruurtay guddigii inuu Kismaayo tago Kismaayo markuu tagayna uu Amazon la hadlo ku dhaho nabadanada qaada waxaan ka soo degaynaa gobolka Gado isagoona la hadlin maamulkii meesha ka jiray iyo dowladdii Soomaaliya oo dhexaba amarka imaanin laakiin ayagu amarkooda ay fushanayeen ee Amazon ay la hadleen ay ku dhaheen waxaan u baahanahay nabadanada in la qaado oo nabadanadii markaan imaano nabadanadii la qaado waxay ahayd arrin kaloo cajiib ah oo aad iyo aad loola yaabo dabcan dadkii joogay magaalada Garbahaare waxay sameeyeen kacdoon saaka ay mudaharaad ay ku soo istaageen faras magaalada Garbahaare taalada Garbahaare ay kaga hadlayeen inaysan imaan karin hadday imaadaan xukuumadda ka dhalata ayaga mas'uuliyadeeda ay qaadayaan waxa kaloo cajiib ahayd kulli qofku fikirkiisa iyo dee mataqaanaa way kala duwan tahay waxa meesha yaala dabcan waxa kaloo aad cajiib u ahayd meesha waxaa jooga dowladda Soomaaliya mataqaanaa waddankii maamuleysay waddanku waa federalism laakiin ciidanka militariga wuxuu leeyahay mataqaanaa taliyayaal iyo qayb ka amar qaata dabcan markaas ayada ciidankii meesha joogay wuxuu ahaa ciidan Soomaaliyeed oo dowladda federaalka Soomaaliya waxa cajiibka waxay ahayd ciidamadii dowladda federaalka ee Soomaaliya ee Garbahaare joogay waxa ku filnayd inay dhahaan diyaarad guddigaas wado ma ka soo degi karo garoonka Garbahaare in ayagu buuq sameeyaan magaaladii ay bandowgareeyaan xilli adag oo mataqaanaa abaar lagu jiro dadkii adeegoodii iyo isku socodkoodii ay aad ugu baahan yihiin taas naftirkeeda waxay ahayd wax kaloo cajiib ah runtii waayo ciidanka amar buu bixiyaa wuxuu oran karayaa waxaan ma imaan karaan ama mataqaanaa ma soo degi karaan halkaasi ku dhamaan lahayd waxaa marka magaaladii maalmihii ugu dambeeyay ku sugnaa ugaaska beesha sade oo joogay oo labada wiigo aad ugu dambeysay joogay gudoomiyi degmada Garbahaare naasna waa joogay dabcan ayagu barnaamijka ay higsanayeen ama mataqaanaa ay raadinayeen waxay ahayd waddankii ama deegaankiiba inay doorasho ay ka dhacdo dabcan oo isu diyaarinayeen guddigan si wada jir ah baa qof kasta oo wax garanaya ama ka danqanayo waxa ka imaan kara caawaq xumada ka imaan karto wuu uga dhiirinayay oo dabcan wuu isku tusinayay inay waxa ka imaan kara aysan ahayn wax positive dabcan ay noqonayso wax markasta negativeka ugu dhow waxa kaloo cajiiba oo aad aan ula yaabay waxa gaarka ku ah gobolka Gado oo doorashadiisa mataqaanaa loo gelinayo muranka ama gudiyo fara badan oo kala duwan loogu soo dirayo
ama loo doonayo in mataqaana aysan waxba ka qabsoomin waa wax calaamado cajiib ay saaranta dabcan uu isweydiinayo qof kasta wax garanayo ama ha noqdo qof shacab ah ama qof siyaasi ah ama qof waxbartay ama qof haween ah ama qof kasta waa wax uu isweydiinayo waxa ka dambeeyana oo arintaas ka dambeyso wax la garan karaya hadda oo loo sabab loo yeeli kara ma waa wax u baahan in si deeply loo ogaado dadka qaar markaad wareysato deegaanka weliba garbaare joogo oo aad arintaas weydiiso waxay ku oranayaan oo jawaab adiga kugu qancisay kaaga dhigan maadaama annaga meesha aana joogin laakiin waa su'aal muhiim oo in la weydiiyo loo baahan yahay maxaa ka dambeeyo maxaase keeni karo in doorashadii ka qabsoomi lahayd gobolka gedo garbaare ee caasimada gobolka gedo maxaa keeni karo in carqalad la geliyo ama dowladda federaalka ha ka imaado ama jubbaland ha ka imaado ama meelo kale ha ka imaadaan maxaa sabab u ah oo hindi gurunka ka dambeeya maxay sababta ka dambeyso reasonka ka dambeeya muxuu dee fikrado badan baan aruuriyey oo dad badan oo weliba aan ku tuhmay inay wax garad yihiin baa arrinta sayada si hoos u qoraystay waxay dadku marka nidaamin vibe-ka ama mataqaana waxa meesha yaalla ay kusoo koobayaan annagu waxna laga urinayo waxaa weeye madaxweynaha dalka soomaaliyeed meesha waxaa isku hayo siyaasiyiin ama dad mas-uuliyiin u ah dalka soomaaliya sababtaasaana keenayso in mataqaanaa annaga dhaloo saaro cadaadis fara badan annaguna farmaajo ma nihin gadana farmaajo ma aha ereygaasi qofku kugu jawaabaya waana su'aal u baahan in la rogrogo runtii oo ah in la abaaro runtii waa kugu soo noqon doonaa mahad iminkana doctorkan u yeeraya doctor su-aasheeda waxay tahay waftigan yimid iminka saad sheegteen wafti laga warqabayo ahaa gorfeyn iyo xaalad iyo isu gardhigasho badan ayaa muqdisho ka dhacday wafti uu hogaaminayo ugaaskana uu halkaasi uu ra-iisul wasaaraha ay ku kulmeen waftigan inuu yimaado qarash baa ku baxaya waqti baa ku baxaya haddii la og yahay inay arrintani qalmayn ama aysan dhacayn maxaa dadka waqtiga looga ridaya soo dhawo mar kale waad mahadsan tahay Faisal waqtiga waxa loo ridahay dana badan baa ka dambeeya dana badan oo muqdisho dowladda iyo ma garanaysaa bila soomaaliya ay isku hayaan ayaa dhibaatada gada taalla maxaa la yidhaahdaa lagu samaynahayo sababo ah ma aha waxay gobolka gada iyo bulshadiisa ay mas-uul ka yihiin ama ay wax ka og yihiin ama ay ku lug leeyihiin wax badan baana arrintaa ku celcelinay waxa weeyaan madaxtooyo ayaa la isku haystaa soomaaliya dhici doonta goore dhici doonta allah yaclam anagu ma naqaan marka waxa lagu tartamayaana waxa weeye xildhibaanada baarlamaanka maxaa la yidhaaha soo geli doona baarlamaanka oo dooran doona madaxweyne arrintu meeshay ka qurusantahay horta halkaa weeye sideedaba oo maarata ay ku salaysan tahay dhibaatada gada taalla goniyada ha ahaato waxay reegado u barteen weeye oo ay aan ku cusbayn laakiin doorashada tan waxaa doorashada tan carqaladaheeda keenaya gobolka gedo waxaa weeye arrin ka socota dowladda xukuumadda iyo madaxtooyada taasaa loo aanaynayaa oo ma garanaysaa horta gedo dhibaatadan u keentay waxaa jira marka wax badan baanu ka hadalnay oo dad badan oo ama ah maarata siyaasiyiinta gobolka amase waxgaradka gobolka gudaha iyo dibadda dalkaba aanu ka hadalnay war ha laga daayiyo gedo soomaaliyay waa gobol soomaaliya ka mid a bulshada ku dhaqanina waa bulsho soomaaliya ha laga daayiyo maxaa la yidhaahdaa gacan bidixaynta iyo dhibaatada lagu hayo gobolka kan oo marar badan markaa dhan kasta ka eegtood rogrogto nolosha dalka taalle iyo systemka iyo maamulkeeda aada mooddo gobolkan gedo inaanu soomaaliyaba ka mid ahay xaaladdu markay halkaa gaadho mashaakilka imanayaa waxaa weeye in ay dadku markaa fakaraan meeshaa degan oo dhibaatadu ay haysato ay ka fakaraan wartan kuma jiri karnee maxaan samaynaa xaggee baan ka aadnaa ma ka tegi karnaa
meesha ma ka guuri karnaa mise waddo kaleeto oo noo furan baa jirta. Waxaan horta aad iyo aad maantay halkan uga hambalyeynahayaa guddoomiyaha gobolka Gedo. Guddoomiyaha gobolka Gedo asaga oo ma garanaysaa kaashanaya waxgaradka gobolkiisa iyo siyaasiyiinta gobolkiisa si midna oo cad ayuu wuxuu maantay ugu dhawaaqay waxa aan laga maarmaynin in ay dhacaan haddii dhibaatada gobolkan laga dayn waayo, taasoo ah laba midkood inay sameeyaan. Wuxuu ku dhawaaqay guddoomiyuhu waxaanu go'aansanaynaa, waxaan uma adkaysan karno, dhibaatadaanu kuma jiri karna, waxaan go'aansanaynaa haddaynala ka dayninoono war cad laga soo saarin in aanu maamulkanaga iyo maxaa la yiraa ka gobol ahaan aanu Soomaaliyaba kala noqonno wax allaala wixii tiqaaho aanu kulahayn, aanu doonanno waddan shisheeye oo darisa inaanu waxyaga ku darsanno oo aanu Soomaaliyaba ka baxno, taasoo ah mid qarannimadii Soomaaliyeed aad iyo aad dhibaato ugu keenaysa oo u ah aan rajaynahayana shaqsiyan in laga badbaado. Haddii aanan taas samaynina, waxaanu samaynaynaa oo aanu kulli door bidaynaa, ayuu yiri guddoomiyaha gobolku, in aanu dowlad goboleedka ama dowlad goboleed ku sheega Jubbaland inta ka baxno aanu wax alla waxa aanu leenahay ku biirsano oo aanu ku darmano dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, taas oo aan anigu rajaynayo in ay noqoto go'aanka kama dambaysta ah haddii laqdabada lagu hayo Gedo laga dayn waayo. Waa wax cad oo ma garanaysa ay xaq u leeyihiin ummadda ku nool gobolka Gedo. Aanu ku boorinahayo oon aad iyo aad u leeyahay ku adkaynahayo haddii aan si cad dowladda Soomaaliya ay ama xukuumadda Soomaaliya haddaanay si cad bannaanka u soo dhigin oona u caddaynin doorashadii Garbahaari inay ka dhaxayso sidii lagu heshiiyey Baydhabo iyo Dhuusamareeb iyo Muqdisho iyo wixii ka dambeeyeyba, haddii loo diido oo laga hor istaago amase laga laqdabeeyo, waxaan ku boorinahayaa bulshada Gedood iyo maamulkeedaba in ay si cad u go'aansadaan inay ku biiraan Koonfur Galbeed oo ay Jubbaland-ba halkaas uga baxaan. Waxaa keenayataa waxaan maqli jiray anigu gabyaa ma ihiye wuxuun baan maaragtay meelaha ka maqmaqlaa oo waan dhegaystaa, waxaan maqli jiray muslim aan maxaaska ku nabadgelinaynin, maxaasta muslim aan muslimnimo amase muslim aan ku nabadgelinaynin gaal maxaasta ku nabadgeliya kaaga roon. Taasina waa tan maanta Gedo haysata. Haddii ay laqdabad ku noqotay ama ase carqalad ku hayso dowladda Muqdisho gobolka Gedo, tan iyo waan ku celinayaa tan iyo waagii waddanku dowladnimada qaatay oo xorriyadiisu uu gaaray 1960-kii, dowlad kasta oo dhalata gobolka Gedo waa gacan bidixaynaysa. Wax alla abuurtay oo xuquuqa inaanay dalka kulahayn baad moodaa oo aanay ka jirin ama ku jirin dowladnimada Soomaaliya. Sidaa daraaddeed aad iyo aad baan ugu bogaadinayaa horta maanta tallaabada ay qaadeen bulshada, mudaaharaadka ay sameeyeen, barnaamijaha ay sameeyeen, iyo siday u caddaysteen aragtidooda iyo rabitaankooda iyo waxa aanay yeelaynin inay maanta caddaysteen. Aad baan ugu bogaadinayaa arrintuna halkaas ayay ka qurunsan tahay. Marka dhibaatada meesha tan kusoo noqnoqonaysa waxa weeye gobolkan Gedo sidiisaba ma yahay gobol Soomaaliya loo aqoonsan yahay oo dowlad kasta oo kalata Muqdisho ma dhici kartaa inay aqoonsato gobolka Gedo inuu yahay Soomaaliya. Halkaasay arrintu taaganta wayahay. Abdulmaasatay, qeybihii ugu dambeeyey barnaamijka ayaan ku sheekaynaa in kaga hadlayna xaaladda gobolka Gedo iyo doorashada. Mahad Cali Dheere ayaan haddana kusoo dhaweynaya. Mahad, haddii ay dhacday in wafdigii ay dib xamar ugu noqdaan, sida aad sheegteenna ay ka masuugan inay magaalada Galbahaari tagaan, wejiga labaad ee xigi kara muxuu yahay? Ma mid markaasi dhibaato iyo arrimo cusub gobolka ka abuuri karaa? Ma xal kala layskula noqonayaa?
وما هذه أركتها ضيّ وها أرسلها ودي عكرتها سول هو مركّل. وما سنتا وري وحاول يرتر إن قو وضنك وحوله دولة دي السنة متقنا اسكو ما وضراع عكرتو عدالة درو. وحا هذا موضوع أمري قدو أي كشن قرسينا يان أما أي كهر ليان أما جيرانا ووح واضح وعضو بنانكي يان قد يغان هدو نقضو وكو نقضو ماشي ليرادو مقدشو وحا بضن قدو كما بدلي وحادا متقنا وحا بضن وعضو كبدلي قدو مجران دولة دي يرز الوزاري لوحي الساري دور الشدة دالك صوماليا mas'uuliyadda ka saaran 18 gobol ee Soomaaliya waliba haddadan bay gada koo ka tahay mas'uuliyadiisi marka doorasho loo saaray oo ahayd in doorasho xor iyo xalaal ah uu ka qabto mataqana wadanka Soomaaliya oo intoodii bondeed hadda qabsomay oo mataqana Kismaayo iyo garbahaari oo A iyo B isku ahaa Kismaayo inteedii badan ay qabsatay doorashadii madaxweynaha xilibanada garbahaarina qasaaray arqalateen iyo in gudiyo fara badan oo la garanayn macnaha ka dambeeyay la soo dirdiro taas horta wax badan oo reegada u dhimaysa ma laha laakiin waxay wax u dhimaysaa mas'uuliyadda iyo ul amrinimada ra'iisul wasaaraha Roble taas maalinka yoom la qiyaa meena wala wala xisaabtamaya dabcan oo qof kasto mas'uula wixii uu qaaday oo mas'uuliyada iyo umadii mas'uulka uu ka ahaa wuxuu ku sameeyay waa wax aqriya duumba lagu la xisaabtami doon dadka reegado go'aankooda way cadeeyeen waxaana go'aankooda ku cadeeyeen gudiga sadexsin uu san u imaanayn nus gudi uu ahaayn doorashada uu sunu qabaneen inoo ma taqaanaa intuu warka qaaday soo doorasho u dhaceen inoo ma taqaanaa doorasho dambale isku soo noqonayno gudigaas dhagay uu hoggaaminayay aysan ma taqaanaa doorasho ay sunu qabaneen waxa halku markuu ku jira oo aan sugeyna ama aan ka war dhoreyna Rezulozar Roble talaabada hadda saddexaad uu qaado laba talaabo gudaha uu ka qaaday mar hore asaga tagay oo talaabo ahayd wanaagsan una sheegay wixii meesha ka jiray iyo wuxuu kala kulmay tilaabada labaad uu qaadayna waxay ahayd mataqaana gudigan dhagay uu diray tan saddexaad uu qaaday doon markuu gudhagay u laabto waa waxaan u furino wada sugeyno dhagaa noogu wada taagan yihiin hadaan joogno mataqaana dibadda iyo hadaan joogno gudaha oo hadda waxaan anagu dee cilmi qeyb ah ma saadaalin kara dabcan uma dhig kara saas ay u jiraan dadka reegado iyo maamulkooda waxay la quman ama halkaan aan u marinayaa ina iska daayaan ereyga ah anagu ma rabno laakiin ma doonayno waxa ayaga anamana qanciyaan heshiiskii 18 September aan qaadanay oo dalka Soomaaliya wada qaatay oo lagu wada heshiiyay wax ka baxsan iyo wax xeer oo hoos loo qorayo oo anaga goori nagu ah ma jiraan ee yibidi Kismaayo iyo Garbahaare wixii lagu heshiiyay 18 September waanu fadhina waana waxa ay qabaan waana waxa anaga qabno dadana reegada waa ka baxay waad ba ma soo taayeen mudane ducale maxaad ku soo afmeeraysaa gabadhii waad ma hasantahay Faisal waxa weeyaan waxaan ku soo afmeeraya ku soo gaabinaya arinta maanta taalla gedo way cadahay qof kasta oo bani aadan oo aqli iyo aqoon ilaahay siin oo fahmaya waxaan ku soo koobaya bulshada gedo wixii uu la yimaado oo la soo baxo sidii uu walaalkeen Mahad yiri wixii uu la soo baxo ra'iisul wasaaraha waddanka oo mas'uulka maanta looga dhigay in uu doorashooyinka qabto ayaanu ka warsugaynaa haddii uu haddeed waddadan khaldan gudiga kan khaldan tiisa uu ku raaco haddegedu halkay ku taalo may ku ooleysaa go'aan baan ka gaari xukuumadda Soomaaliya iyo sidii ay ula dhaqmi lahayd Soomaaliya hukum ka gaari waxay ka gaari go'aan insha Allah go'aankaasuna kulli ma noqon doono runtu rag kama wada farxisa la yiri mid ay dad badan oo hadda maanta fududaysan haya dhibaatada iyo carqaladda iyo cadaalad xumada lagu hayo gobolka gedo iyo bulshadiisa
dad badan oo hadda iska fududaysan haya waaga ayaa ku bariyi doona la shaka weeye reegadana waxaan leeyahay iyo madaxdooda mas'uuliyiinta gedo oo dhan waxaan leeyahay een ka tashada mustaqbalkiina sidii dad xor ah uga tashada hana yeelina wax kasta oo dulli ah oo la idinla maago sababtu waxay doontaa ha ahaatee maya waa inaad tiraahdaan waana inaad go'aan kama dambaysa ka gaadhaan oo aad ku adkaysataan anigu waxaan idinku boorinayaa sideedaba in aad wadda cad la soo istaagtaan hadda oo si cad u gudbisaan in aad Jubbaland gebi ahaanba ka baxdeen oo aad maamulkiina iyo ma garanaysaa noloshiina mustaqbalkiina inaad ku darsataan gobolka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed xaq baad u leedihiin oo la idinma diidi karo sharci idin diidaya ma jiro ima idin diidi kara ma qorna lamana hayo sidaa daraaddeed intii aad iska daba wareega kan mardabada xun ay laga socoto aad ku jiri lahaydeen waxaan leeyahay qofku maalin buu dhintaaya warkeena cadaysta oo sidii maantay gudoomiyaha gobolku ugu dhawaaqay sidii geesinimada lahayd uu ugu dhawaaqay maantay aad baan ugu hambalyeynayaa gidigiina wax kasta oo aad maaragtay idinka dhexeeya ku raaca oo waxaad samaysaan haddii si degdeg ah maalmaha soo socda ama 24 saacee soo socota haddii aad weydaan wax idan qanxiya oo ah doorashadii in lagu qabto magaalada Garbahaari waxaan idinku boorinhayaa oo idinkula dardaarmayaa in aydaan ka labalabaynin in aad si cad ugu dhawaaqdaan Jubbaland inaydan ka mid ahayn laga bilaabo berito haddii eebba idmo ee aad maxaa la yidhaahaa maamulkiinii ku darsateen Koonfur Galbeed intaasaan anigu ku soo koobayaa aad iyo aad baad u mahadsantihiin inta aan ku soo afmeeraynaa barnaamijkeennii aynu kaga hadlayna xaaladda gobolka Gedo maantana marti inoogu ahaayeen Dr. Axmed Faarax Abducaale oo jooga dalka Denmark iyo aqoonyahan Mahad Cali Dheere oo asalka ku sugan dalka Germany idinka iyo dhammaan dadka online-ka ku jira waxaan leenahay guuleysta. Guuleysta.